أحمد عارق اللي حاف مدحوينها مامرك قال مدوق وما أنت دب عدد أو صلاة وحول شيء جاي إن كرم أرمها أباريد كجر دجان هذا قال مدوق لقاه اللي وكذا عي مقالة مقدسه أقول كسر دمادن مدحوينها حاف صدوك روا حول شيء جاي إن دوانتن دجان هذا قال مدوق أي سو قاري دوران قرقر لوجو تلا قاري دت كبار تو أي سامي سي كسر عن دجان هذا مامرك قال مدوق وحانو كسر الله مني aniga iyo wafdii la socday magaalada muqdisho aan muddo ilaa dhowr toban sano joognay hawlo badan oo fiican la soo qabanay san isleenahay ay waray saraashinki waa soo rarnay muawanada bari ama saad dambe ayuuna soo gaaraya waa intii boosaas ka soo degaysay in kale oo taale la boqol iyo konton tan aan filayay inay boqol tan boqol iyo laatan tan meelahaas weyn ayagana way naga daahday runtii diyaaraddii baan weynay ayaduna inay berri soo bilaabataan ilaahay ka rajaynaya intaas horta bal waa soo dhaqanay si kastaba aan yeelleh waxaan kale oo aad ula soo kulannay shirkii weynaa oo bisha kowdeeda ahaa oo galmudug loo qabtay loogu qabtay muqdisho oo ahaabankii ugu muhiimsanaa ee markii hore aan u tagnay wax badan ayaa kasoo suurtagalay mashaariic badan iyo waxyaalo badan baan ilaahay ka rajaynaya inaan ka helno sida ugu dhaqsaha badan dekedda qoladii soo eegeysa waxay iman doonaan ilaa bisha toban shan iyo tobankeeda tobankeeda meelaha hadda waa maqan yihiin kuwa injineeraal soo diraya meesha soo arki doona ma aha dekadii weyneyd waxaa dhisaya dekad yar oo prefab ah oo muddo gaaban ku dhismi karto oo lagu sii meel gaaro tan kale barooskeeda waa soconaya ugu dambeyntii ayuu sheegay madaxweyne xaaf inuusan ka quusanin wadahadallada uu kula jiro ehelo sunna isagoona ugu baaqay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo danta dadka gobollada dhexe sidaas awgeedna loo baahan yahay in ay wadahadal ka qaataan walaalayna ahlu sunna marar badan baan la hadalay runtii ilaa haddana warkoodu waa sii wadaynaa aada baan ugu xumahay in marar badan lagu andacoodo waana la soo weeraray iyo galmudug baana soo weerartay iyo laakiin warkaas u malayn mahayo ayaguna waa ogyihiin annaguna waa ognahay ilaahayna waa ogyahay inaana wax weerarin ayagana maaragtay ilaahay noo soo jeeyo dhib ma rabne ayaguna dhib uma rabna annaguna dhib ma rabne ilaahay ha noo soo jeediyo dhibtoodan allah ha naga xijaabo kulligiin annagii ayagaba waana culume ilaahay ka baqa leenaga ilaahay ka baqa ummadda ku halaagaysa ku dhibtoonaysa hoostiinna iyo xukunkiin u arxama saadiq cabdishidana saadiq laki s b c magaalada cadaado